anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada reer Galdegob, waan gudoomiyahooda ahay iyo magaca guddiga qabanqaabada shirka nabadda wejigiisa labaad ee Galdegob ka dhacay. Waa xafladdan inoo sameeyey oo qaada sharaftan maanta halkan noogu qabtay guddigaas qabanqaabada magacooda ku hadlaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa martida sharafan noo timid oo maantana halkan lagu wada qadeeyey. Ilaahay ajir iyo xasanaad badan hayn ka siiyo. Xariggii colaaday soo jareen kii nabaddii usoo gudbeen, bandiirelay bay noogu yimaadeen, anaguna waa ku soo dhoweynay. Nabadda qaybteeda koowaad ayagaa iska lahaa, middii labaadna haddaan ba u joognaaba. الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم تم غنى لما يرى محوك يعني يبقى اللي يراده ولا اللي هي النوي يمي يعني نقي مركان اسكت تقني وحكى صوب حي قير كان عن ماشي عن اتشوقنا قفوا البناء اول اهل امي وحدة غاشيين لو اي ما انت اسوح عن شاقي وبقتون بقتون وين وهي سي اد وبقى هي مركي عن ضد كيد صدح بش صدم كيدو رشاده وحن كبقى ضد كيد تضبي تونك لكن سكا اسوح عن امالين هيا انت دمتي انت كان ضد كيد صور عن امالين هيا sababta intaano hadda isku timid oo cadaalad ilaahay isku timid oo nabadaan isku timid oo aan hagardaama ku jirinin alxamdulillaahi rabbil caalamiin kii kalena waa soo raaci doonaa dadku waxaan leeyahay qof dhammaan qeyrka ilaahay la soo raaco nabadda ha la raaco adduun iyo aakhiraba iyada rasmi leh waxaan maantay halkaana keenay oo bandiirelayna geeyey oo af barwaaqana geeyey oo hobyana geeyey waa ku dhashay hobyamaana weligay waxaan arkay markii galmoogu dhisaan mar arkay saas ay tahay inaan loo kala harin oo qof walba rabo inuu wax soo arko waxna soo qabto gabartiisa intay doontaa la ekaato ayaa go-aanahay waxaa jira meesha aan waxa ka dhacay rag baa ka sheekeeyey haddaan ku celiyana qolaa dadankaa kale lumahaya maantay beeshan waxa ayna tustay walaaltinimada galabtii halkaa lasoo tegay dadkii dacwaday iyago hooy ayayna soo ordhan sacadkan sugayno suga dhawaada aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhoweynta sharafta badan oo aad iyo aadna lagugu soo dhoweeyey ilaa iyo gaalkacyo intaan ka soo baxnay iyo ilaa iyo bandiirelay waxaan leenahay soo dhoweyntaasu mid aan qalbigayga ka go-ayn weeye aad iyo aad baan u salaamaynaa aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa walaalaha iyo tanado ama leerkase waxaan leenahay walaalayaal waad mahadsan tihiin afka kuma soo koobi karno wixii halkan aad ka samaysaan meeshiina lakaga hor yimid oo muddada badan la taagnaa oo aad nagu sugayseen oo walaalnimada iyo qalbiga furan aad nagu soo dhoweyseen marnaba ma iloobayaan reesaad waan ku faraxsannahay runtii mana iloobi doono insha allahu dhalinyaradeennuna inaan mustaqbal burxoon aan samaysanno oo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha duc ay noo jeexeen aan sii wadno insha allahu tacaala cidaan kala tashanayna ma jirto waxa oo sid mudan waxaan ku midoobaynaa inaysan midnimo qabiil iyo mid gobol iyo mid siyaasadeed inaysan waxba na tarayn laakiin waxa waxaan tarasa midnimada diinta islaamnimada iyo mabda iyo idolojiyad inaan ku midowno abwaangaarihi wuxuu yidhi abkuu doonaha sheegtee wuxuunbaa ehel ii ah qof ninkan af aqaanee si waxay la arkaayeen na midayse ujeedo marka ujeedona midayse inaan yeelno dhallinyaro odayaal siyaasiyiin haween qolo walba wixii ay haystaan ay isla wadaagaan